warmurtiyad ku wajahan xubnaha baarlamaanka ee dhowaan la daariyey oo ka kooban 7 qodob ayaa maanta waxaa soo saaray hay-adda culimada soomaaliyeed kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada muqdisho bayaanka oo loo qeybiyey warfidyanada ayaa waxa uu qornaa sida tan hay-adda culimada soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda soomaaliyeed una nasteexeynaysa dhammaan xubnaha cusub ee baarlamaanka soomaaliyeed waxa ay soo jeedinayaan baaqan kow waxaan xusuusinaynaa xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh xilka la saaray iyo aayaha dalka ee loo dhiibay waxaan u soo jeedinaynaa in ay soo doortaan dad ilaahay ka baqaya oo leh aqoon iyo ammaano si ay uga badbaadaan cadaabka alle iyo caradiisa labo xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa in ay xurmeeyaan magacii alle oo ay ku dhaarteen iyo ballantii ilaah ay la galeen oo aysan codkooda gadan sidaasi waxaa warfidyanada u sheegay guddoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa inay xurmeeyaan magacii ilaahay ay ku dhaarteen iyo ballantii ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala oo aysan codkooda iibsan ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa imaanihim samanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim kuwa ballanta ilaahay iyo dhaarahooda ku iibsanaya lacag yar kuwaasi maalinta qiyaama nasiib kuma laha ilaahayna la hadli maayo xaggoodana fiirin umahayo mar uu cafinayo waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan saddex xubnaha wax dooranaya walaalayaal doorashadu waa markhatikac waana inay ahaato ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala waayo waa la qorayaa waa la isweydiinayaa maalinta qiyaama ilaahay wuxuu leeyahay satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun waqaala tacaala waaqiim shahaadata lilah markhaatikacooda waa la qorayaa waana la weydiinayaa shahaadada iyo markhaatikaca dar alle u markhaatikac afaraad walaalayaal qof aan mudnayn oo la doorto waa markhaatikac been ah ama waxa loo yaqaano shahaadatu zuur waxayna ka mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah sida nabigeena sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay asagoo odhanaya alaa wa qowlu zuur alaa wa shahaadatu zuur war iska jira shahaadatu zuurka iyo warka beenta ah walaalayaal codku waa ammaano naftaada iyo ummaddaada ku badbaadi ogow qofka aad dooratidna waxa uu halleeyo ama uu hagaajiyo waxbaa ku leedahay waa lagu qorahayaa qaala tacaalaa innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu waahaarahum wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin ilaahay wuxuu leeyahay dadka dhinta mootida waan soo saaraynaa waan soo noolaynaynaa wixii ay hormarsadeen iyo waxay ka tageenna waa qoraynaa wax kastana kitaab cad ayaa lagu qoray lix culimmada waxay xubnaha baarlamaanka uga digayaan laaluushka iyo in la gato diinta iyo damiirka waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa lacnaday kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanayaba qaala sala allahu calayhi wasalam lacana allahu raashi wa muhtashi ilaahay ha lacnado kan laaluushka bixiya iyo midka qaataba toddoba waxaan uga digaynaa xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh in ay doortaan dadka lagu yaqaano eexda cadaalad darrada iyo inay lunsadaan hantida ummadda soomaaliyeed qaala tacaalaa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun kuwa daalimiinta ah yaan loo iilanin yaan la taageerin oo marka haddii daalimiinta la taageero naarta ayaa idin taabanaysoo la gelahayaa buu ilahi subxanahu wa taala uu leeyahay wabillaahi tawfiiq warkan ka soo yeeray hay-adda culimada soomaaliyeed waxa uu ku soo beegmayaa xilli hadalheynta magaalada muqdisho ay noqotay maalmahan kala shaki soo kala dhexgalay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada soomaaliya maadaama la sheegay in codadka la gadanayo ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turki star tv magaalada muqdisho